cabdinaasir maxamed xasan booni gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore xisbiga cadaaladda iyo daryeer kuwait ayaa shir sharaa'id ku qabtay magaalada hargeysa waxaanu madaxweyne biixu uu baaqay in la kala diro golayaasha deegaanka muddo dhaafay isagoona ku tilmaamay nasiib dara haysata somalilan waxa uu culimada iyo weliina bulshada ku dhaqan somalilanba uu baaqay in la garab istaago tallaabada uu qaaday madaxweyne biixi waa kan cabdinaasir maxamed xasan booni oo arrintaasi ka hadlaya in madaxweynuhu dareemay dhibaatada iyo adeeg xumada ku habsatay shacbiga reer somalilan marka u horeysa waxaan shacbiga reer somalilan u sheegayaa in wixii wanaagsan ee ummadda horumarkeega ah lagu taageero cid kaste oo amar ka soo baxo waxaad walaalayaal ogtihiin in bulshadeenna maanta adeeg xumo ay haysato golayaashii deegaanka ee aynu doorannay ay waxa weeye naga haysato dowladaha hoose iyo dadka aynu u doorannay waxay adeegoogu inoo taabanayaan si yowmiya oo maalin kasta ah laakiin inooma taabanayaan golayaasha sharci dejintu sidaasoo kale iyagu qawaaniintii dalkan lagu hagayay ayay jaangooyaan laakiin dowladaha hoose nolosheennii bay taabanayaan yowmiga ahayd si qof qofa iyo si jamaacaaba marka guud ahaan maanta haddii ay golayaasha deegaanka la kala diro waxaanu ku ayidsannahay oo shacbiga reer somalilan maanta dhammaantood ay ku ayidsan yihiin in la kala diro madaxweynuhuna uu habka ay ku imanayaan xeerka maanta hor yaalla golaha wakiilada wax laga bedelo kow in waxa weeye shacbigan reer somalilan dhibaatooyin badan baa ku habsaday waxaan iyadana madaxweynaha halkan uga soo jeedin lahaa siduu arrintaa ugu dhiiraday in loogu dhiirado in doorashooyinkan iyagana soo noqnoqonayana aynu qaanuuniyan wax ka bedelno qaabka ay u dhacayaan mar haddii aynu maanta garab istaagno ummaddaa maanta dhibaataysan een waddo haysanin een biyo nadiifa haysanin ee qashinkii waddooyinka buuxiya ee qof kastoo ajaanibo noo yimaada ayna leeyahay warma kuwana ictiraaf raba nuucan u eegee qashinkii iska qaadi karila ma waxaad aragtay qof lacagtiisii waxa weeye bixinaya oo adeeg u soo dhaafaya aanu jirin bal dowladaha hoose maanta dalka ugu waaweyn taga sidaas ummadda u dhooban yihiin oo wax u adeegay laayeen dhammaan xafiisyadiiba haawanaya maxay ka shaqeeyaan waxaan u soo jeedinayaa shacbiga reer somalilan in gacmaha laysku qabsado sidii golayaashaasi loo dareerin lahaa looguna ayidi lahaa maanta waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan arrintaasi waxa weeye waa arrin geedka go-ana ha layna dhaafiyo ha la keeno dad waxa weeye sharaf leh oo waxa ummaddan u adeega oo waxa weeye aan u baahnayn xoolaha ummadda in la keeno ayaanu madaxweynaha waxa weeye kula talinaynaa shacbiga reer somalilan gacmaha isku qabsada waxaan usoo jeedinayaa khudbadda masaajidada jumcada ee khudbadda ka akhriya inay madaxweyne arrintaasi lagu taageero maalinta berita ah suhaib shafeec maxamed star tv hargeysa